salaama saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 31-da December sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah halis xoogan oo ka jirta madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada la sheegay inay isku hor fadhiyaan gudaha xaruntaasi. Xoogga dheeraad ah oo ka soo baxaya waxaa kala qabsaday ra'iisul wasaare Roble iyo wasiirada taageersan Farmaajo inta lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee xalay. Beesha caalamka ah oo weli wada dadaalada xalka loogu raadinaya xiisadda Soomaaliya, haddaba maxay tahay arrinta lagu cadaadinayo Farmaajo? Xog waran ku saabsan arrinkaasi warkeenaad ku daawan doontaane. Maamulka gobolka Hiiraana waxa uu soo bandhigay raggii weerarka ku qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maxay tahay dooda qabsatay hadalhaynta shacabka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagala socoto barteena YouTube-ka muuqaalka laagsaar, haddii aad ku cusubtaana subscribe saar si la mid ah sidaasi page-keena Facebook-ga soo follow-garay oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka aanu ku baahinno maalin kasta. Aragtidaadana nagu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsantihiin inaad ka mid tihiin saaxiibada dabagalka wararka. Haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan. Aad baad u mahadsantaa. Halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana. Halis xoogan ayaa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada ayaana la sheegayaa in isku hor fadhiyaan gudaha xaruntaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamo oo ka mid ah midooda musharixiinta mucaaradka oo khudbad xasaasi ah ka jeedinaya kulanka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka digay halis ka jirta gudaha madaxtooyada oo uu sheegay in ciidamada iska soo horjeeda ee isku hor fadhiyaan gudaha xaruntaasi. Cabdiraxmaan ayaa golaha wada tashiga ka codsaday inay shaqadooda ugu horeysa ka dhigaan inay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya madaxtooyada dhexdeeda ee kala taageersan Farmaajo iyo sidoo kale Roble. Howsha koowaad ee golaha wada tashiga qaranka u taala oo ayn xal loo helo labada qori ee Villa Soomaaliya iskaga soo horjeeda, xaalkuna waa in Farmaajo villada dibadda looga soo saaro kadib ayaa doorasho iyo sidii loo sixi lahaa laga hadli karaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ka hadlayay taliyaasha ciidamada ayaa ku baaqay inay iscasilaan isla markaasna boosaskooda lagu beddelo kuwa aan ka qaybgelin dhibaatada dalkan ka dhacday 5 sano ee lasoo dhaafay. Taliyaasha ciidamada hadlay waa fiican yihiin, hadalkiinana mid ayaa ka dhiman waa inaad iscashishaan dhibaatadii iyo weliba fidnadii dalka ka dhacda Hormuud ayaad ka aheedeen walaalayaalo iscasila, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maamul goboleedyada aysan awood u lahayn inay booban kuraasto golaha shacabka isagoo xusay in kuraastaas ay leeyihiin beelo, wuxuuna si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta kuraasta u hoos fariisanaysa madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu mahadceliyey madaxda maamul ee taageera ra'iisul wasaaraha isagoona baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka aamusan mowqifka ay ka taagan yihiin khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Dhinaca kalena xoogag dheeraadah ayaa waxa uu ka soo baxayaa waxa kala qabsaday ra'iisul wasaare Roble iyo wasiirada taageersan Farmaajo intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee shalay ka qabsoomay Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa si adag uga hadlay isku daygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee shaqo joojinta iyo ciidamadii la wareegay xafiiskiisa. Kulankii golaha wasiirada ee xalay ayuu Roble si kulul u canaantay xubnaha golaha wasiirada isagoona weydiiyey go'aankii ay ka qaateen wixii ka dhacay xafiiskiisa iyo kan golaha wasiirada, wuxuuna si cad ugu sheegay in wasiir kasta ay waajib ku ahayd inuu difaaco duulaankii lagu soo qaaday xukuumadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku goodiyey inuu san ka hari doonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna sharciga ku kala bixi doonaan, wuxuuna amray in golaha wasiirada soo saaraan go'aan lagu cambaareynayo falkaasi isaguna u magacaabi doono guddi baaritaan. Wasiiradii taageersana Farmaajo oo la filayay in shirka ka hadlaan ayaa qaadeen tallaabo lama filaan ahayd markii ay ka gaabsadeen inay shirka ka hadlaan ama ra'iisul wasaaraha hadal ku soo celiyaan. Dhinaca kale wasiiro isku dayay waa waan ay ka dhex sameeyaan Farmaajo iyo Roble uu ka mid yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa iyaguna ka aamusay go'aanka adag ee ra'iisul wasaaraha, waxayna dhammaantood qaateen go'aan aynan isla ogeyn oo ah inay aamusaan.
shirka intuu socday ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu soo jeediyay go'aan ku aadanaa cambaareynta falki uu ku kacay Farmaajo iyo in la sameeyo guddi baaritaan oo ay shirkaasi ku ansixiyaan golaha wasiirada iyadoo wasiirada qaarkoodna laga dareemayo waqtigaasi in aysan xaaladdu raali ka ahayn si kastaba ra'iisul wasaaraha Roble ayaa aanan abadan dul saaray xubnaha golaha wasiirada ee taageersan dhanka Farmaajo isla markaasna ka aamusay tallaabooyinkii lagu weeraray xarunta ay ku shaqeyso xukuumadda Soomaaliya kol hore ayaa wasiirka ka tirsan xukuumadda oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyagoo la kulmay Farmaajo isla markaasna doonayay in arrimahan xal loogu helo waxa uu ra'iisul wasaaraha Roble hordhigay sababaha ay uga aamuseen weerarkii lagu soo qaaday xukuumadda iyo waliba sababta ay u cadeeyeen waayeen go'aankooda taas oo keentay in ra'iisul wasaaraha laga la hadli waayo arrimaha la xiriira xaalinta khilaafka u dhexeeya isaga iyo Farmaajo geesta kalena beesha caalamka ayaa wali wada dadaal xal loogu raadinayo xiisadda Soomaaliya hadaba maxay tahay arinta lagu cadaadinayo Farmaajo oo beesha caalamka hormuudka ka tahay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ee ANZOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wada hadalo la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay xiriir la leeyihiin dhammaan dhinacyada si loogu booriyo inay xiisadda qaboojiyaan waxa sidaasi afayeenka ANZOM oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters sidoo uu sheegay afayeenkaasi wada hadalada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo UK iyo ururka midooda Yurub iyo dhinacyo kale waxayna arbacadii kulamo gooni gooni la yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale golaha amniga musharixiinta hadafkooda labada kulanba wuxuu ahaa inay ku dhiirageliyaan hoggaamiyasha Soomaalida inay si horumariyaan danaha waddanka ayna diirada saaraan in la saxo qaladaadka doorashada ayuu yiri afayeenkaasi dabagalka wararka ayaa ila wareejiyay diblomaasiyadeed ka soo xigtay in muhiimadda koobaad ee beesha caalamka ay hadda tahay in Farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu daayo ra'iisul wasaaraha Roble uu welina aysan jirin qorshe lagu qasbayo in Villa Somario uu kaga baxo kaliya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa arbacadii shaaca ka qaaday inay la hadleen Farmaajo kana dalbadeen inuu taageero dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha Roble waxaan maanta kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdeg ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah waxaan ku boorinay inuu ra'iisul wasaaraha Roble ku taageero qabashada shirka golaha wada tashiga qaranka iyo in si degdeg ah loo dhameystiro doorashooyin la isku halleyn karo ayaana ka soo yeeray waqtigaasi kaliya xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka beesha caalamku waxay hadda sheegaysaa in Farmaajo ay xakameyn karaan iyadoo aan lagu qasbin inuu baneeyo Villa Somaria balse ayaga waxa hoggaaminaya cadaadis hadii ay arkaan cadaadis ciidan oo ma furno waxaan ka ahayn inay Farmaajo ay meesha ka saaraan ayuu yiri xildhibaan la hadlay dabagalka Roble iyo musharciinta qaar ayaana qaba aragti ah inta uu Farmaajo Villa Somaria uu dhex joogo aysan dalka doorasho ka dhici karin ayna muhiim tahay in cadaadis ciidan looga saaro si kastaba oo waxaa jira xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo qabay in dagaal aan la gelin magaalada Muqdisho halka dowladda wadayaal naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo bandhigay ragii weeraray gudoomiyaha gobolkaasi Jeete maamulka gobolka Hiiraan ayaa faafayn ka bixiyay dagaalkii xalay magaalada Baladweyn ku dhaxmaray ciidamada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan iyo ciidamo uu hoggaaminayay sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere xilli saacadu ku begnayd abaar 7 fiidnimo ee xalay xilli ay safar shaqo kaga soo laabteen degmada Veer gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle taliyaha guutada shanaad taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa rasaa suubiye gaari ay saarnaayeen maleeshiya duubaysan oo uu hoggaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere isla markaasna halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale waxa ay maamulku sheegeen inay gacanta ku dhigeen ragga hubaysan ee weerarka ku soo qaaday maamulka kuwaasi oo gaaray ilaa 20 ruux iyo saraakiil hoggaaminayay isla markaasna dhawaan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda
iyadoo falalka noocan oo kale ee caado u ahayd kooxaha nabadiidka in kolonyada dowladeed ee weerar lagu qaado wuxuu ahaa falhuwan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awooddu u leh, ayuu yiri afhayeen u hadlay maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ka shaqeynta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka, cidna lagama aqbali maayo qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa afhayeenkaasi. Raggan weerarka qaaday ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin. Dagaalka ka dhacay Beledweyne ayaana waxaa ku dhintay ilaa 5 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 12, kuwaas oo isugu jira shacab iyo ciidamadii dagaalamay. Waahagaagay Daawud Yaali, iminkana waxaan u eegaynaa maxay tahay hadal heynta ku saabsan sirdoonka iyo militariga Pakistan. Maalmo badan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Pakistan ka socda dood ku saabsan in saraakiisha hoggaaminaya hay-adda sirdoonka Pakistan ee ISI aqoonsigooda la shaaciyay. In kale, fikrado kala duwan ayay dadku ka qabaan in madaxa sirdoonka uu si toosa u la hadli karo warbaahinta la iska arko iyo in sawiradiisa lagu soo bandhigi karo baraha bulshada. Doodan ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya madaxa hay-adda sirdoonka ISI ee hadda xilka haya Nadiim Anjum uu diiday inuu sawiradiisa ama muuqaaladiisa siiyo mas-uuliyiinta ay quseyso warbaahinta ama inuu ku bixiyo qaab kale oo isgaarsiineed oo ay shacabka ku arki karaan. Dhowaan waxa uu jeneraalkaasi ka qayb galay dhowr shir oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Imran Khan, balse muuqaal iyo sawiro toona lagama soo saarin kulamadaasi. Taliyaha ayaa ka dabeecad duwan ninkii uga horeeyay kursiga ee uu kala wareegay booskan oo lagu magacaabi jiray jeneraal Faiz Hamid. Si ka duwan Nadiim Anjum, General Hamid waxa uu ahaa nin ay si weyn u wajagaranayaan shacabka oo laga hayay sawiro iyo muuqaalo lagu shaaciyay baraha bulshada iyo warbaahinta intii uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda ISI. Haddaba waxaan u eegaynaa arrin hadda ka hor ka dhacday UK. Hay-adaha sirdoonka ayaa lagu yaqaanaa in ay dhaqan u leeyihiin qarinta aqoonsiga saraakiishooda, taas oo ka mid ah xeerarka ay ku dhisan yihiin. Bishii Julaayo ee sanadkii 2019 waxaa jirtay carar ka dhalatay waddanka Britain markii haweeney lagu magacaabo Jela Zawaris ay Facebook-eeda ku shaacisay sawirada ninkeeda iyo caruurteeda oo ku damaashaadaya xeebta. Saaxiibadeed iyo qaraabadeeda ayaana bilaabeen in ay faala ka bixiyaan sawiradaasi. Mid ka mid ah ehelada ayaa sawirka seegeeda ku soo dul qoray hambalyo adeer. Wacyar kadib, sirdoonka Britain ayaa soo farageliyay sawirada keliyana ama aysan tirtirin, waxay gabi ahaanba baabi'iyeen ciwaankii sawiradaasi lagu shaaciyay. Maalmo uun ka hor inta aan Facebook la soo dhigin sawirada, Azir John Zawaris waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda sirdoonka Britain ee magaciisa loo soo gaabiyo MI6. Taliyaha laanta sirdoonka Britain ee MI6 waxaa loogu yeeraa una qoran magiciisa afgarashada C, kaas oo loo adeegsado booska magiciisa dhabta. Sir John marka jagadaasi loo magacaabay waxa uu ahaa danjiraha UK u qaabilsan qaramada midoobo, balse maadaama loo bedelay MI6 sawiradiisa oo dibadda lasoo dhigo, waxaa loo arkayay khatar amni in baraha bulshada lasoo geliyo. Sawiradiisa iyo kuwa qoyskiisa waa la cambaareynayay. Dhaleeceynta si la xiriirta soo bandhigidda sawiradaasi waxay gaartay ilaa heer ee qaar ka mid ah siyaasiinta xisbiga shaqaalaha dowladda ku booriyaan inay dib u eegis ku sameeyaan go'aanka ee ku xulatay Sir Johan inuu noqdo madaxa MI6. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi ee lahed Britain David Miliband ayaa wareysi uu bixiyey kuu sheegay in dhacdadaasi aysan wax halis ah ku ahayn shaqada Zir. Waxa uuna isla sanadkaasi noqday taliyihii 15-aad oo ay yeelato hay-adda sirdoonka. Haasana kadib bishii Oktoobar 2019 waxa uu khudbad u jeediyey shacabka oo cayeed markii ugu horeysay oo taariikhda lagu arko madaxa hay-adda MI6 oo khudbad u jeedinaya dadweyne. 10 sano ka hor unbaa si rasmi ah loo shaaciyay jiritaanka hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Britain. Guud ahaan, Daawud Yaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen jeneraalka dabagalka wararka, fadlan hadda nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray jeneraalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24 gacan halkan ku baayino aragtidiin halkoosan ugu reeba muuqaalka share gareeya, laakiin waa inuu muhiim, Daawud Yaal wanaagsan, daawashada iyo la socodka warka jeneraalka dabagalka wararka.